diyaarado aan la xaqiijin dalalka laga leeyahay ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen deegaano hoostaga gobolka Jubada Hoose waxaana la sheegayaa in qasaaro uu dhaliyay duqeymahaasi ay geysteen diyaaradahaasi Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya diyaarada nooca dagaalka ayaa duqeyn waxa ay ka geysteen duuleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose diyaaradahan ayaa la sheegay in ay duqeyeen meel duuleedka magaalada Kismaayo isla markaana 60 kilometir u jirta degmada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka Jubaland goobta duqeynta ay ka geysteen diyaaradahan ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeynta ay geysteen diyaaradahaasi dad goob joogyaal ah isla markaana deegaanka duqeynta ay ka dhacday ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in ay maqliyeen dhawaaqa gantaalada iyagoona sidoo kale sheegay in gantaalada ay ahaayeen kuwa aad u fara badan isla markaana aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ay ka dhashay duqeyntaasi duqeymo noocan oo kale ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyadoona duqeynta ka dhacday duuleedka magaalada Kismaayo aan hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ay ka dhashay Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani TV ga Africa Cable Johar.